بياش واحد صوب بيته وطني وحيو عضين سا عبد الرحمن وطنيا وحوي الحزب جا يمرشح با لبده وملك لي ألقوه ضبيره لما ما كلاها تحسن صحيا وحان وقتا بياش أكشي وقام حد نقيا كصوب بريتانكا أي حزب جن كصوب بيرين وطني وحان صحيا صحيح في مهدي اللي من مهدي وقام فريا أي صحيا بياش واحد صوب بيته وطني وحيو عضين سا عبد الرحمن وطنيا وحوي الحزب جا يمرشح با لبده وملك لي ألقوه ضبيره لما ما كلاها تحسن صحيا إنه وطني بينه هاي وطني بالبده إنه عضبة عضك كو أو أهم مرشح يعضك نمبر ناين أو سجال كا إنه كل دين حزب جا نقص صار إنه أيه إنه عضيننا مدحوينا بلا حزب جا ما وطنا إنه إنه وحنا وطنا مدحوينا حزب جيسي وطا تحسن عضكيني لا بد بين سيرنا ما هذا باشان خصنا ويردي كهذا يقولون كله أنا مو حنا هي قدومي أولها مرشحة هي حسب قال لا بد بها وحنا نتعلم حفلة ذا ميلان نكلم كل سبي ما دو إن أنا وداني أنا هين والله صو هذا القادم تشوف كه تتم بين قد حيا إنه من وداني بين ودنا يبنو وداني بين وثان كين إلهي وقريبا صو قري لكن نقوش قيسناهنا وينو شقيسانينا وداني بينو سو سارينا تاسر حان كذلك وحان آدو وحما هايقون كرالي قلنيا بيشا هذا الكبغر كيميلي هوها يحيي وداني سانيا يحيي مداني سانيا بيشنا مداني ساني سو مداني ساني سو وحوي بيشو البدبادة الدلكن اي قيب كتاي او ايو كعر مداني ساني سو dan maaha dantu waxay bilaabantaa marka gudaha loo golo ee dawladdi laga shaqeysanayo laakiin marka halganka lagu jiro halgan baa lagu jiraa yaxyeelo waxa weeye waa halgamaa weyn oo u kacay beeshan waa suxuf weyn oo anuu isagoo yar oo suxuf yaban helay oo magaranaysa aanu wada shaqeynay maanta siyaasi weyn oo siyaasiinta kamida Soomaaliland ayuu noqonaya beeshani Soomaaliland oo kaliya ma aha ee Soomaaliland oo halka ugu leedahay siyaasad ahaan adduunka kale ee Soomaalidu ku nooshahay beeshan iyaga hoggaamiye oo xukuma dhaqan iyo siyaasad ba hadii musabbihiye kulmiye ayseen oo ay hoos u dhigeen beeshan beeshan iyada ismuujinaysa iso soo saaraysa waxaad xaq u leedihiin waxaad shaqaysateen buu noqonaya ma aha wax gacanta la idku siinayo malqacad la idinku fiil gareeyay la idinku waxa la idinku siinayo idinka shaqaysanaya la soo baxaya oo xuduudina iyo xoogina midaynaya oo ku shaqaysan wax kula soo baxaya cidnaaba lagu qabtaan cidnaa abaa lagu qabtaan ma jirto anigu beesha kishay waxa weeyaan kamid baan walaaladay ba ka dhashay beesha kishay halkaas kamid ahay waan soo wada kornay bariiskoodaan cunay bariiskayga cuneen waan wada nooleyn guri baan ku wada nooleyn ilaa haddana dad walaal ah oo wada nool baan nahay oo reejigutiba iyagu yihiin aniguna reejigutiba berigii hore ka soo bilownay marka aniga walaaladii baa beeshani ka mid ama beeshan ka mid baan ahay walaalayaal beeshan cidna u tilmaamayso dalkan iyo dalkan idinka dal kale idinka dalkan dhisanaya idinka dalkan u codeynaya idinka iyo beeshan ka dhashay iyo beelaha maanta ka madax banaan beelaha iyo beesha xukunka isku haya inagu kala ay xamayno weyn oo wada xigaan oo meel bay wada jiraan waxaynu eeganaynaa keeba maanta dalka badbaadin karaya keebeena fartiina ayna ku eeganin oo farti hore waynu wada eednay abti iyo ilmaabti iyo edeb wax walba la is yahay laakiin wax walba waxa ka horeeya ka muhiimsan oo qabiilka ka horeeya artinimada waxa ka horeeya dalkan iyo dadkan in la dhiso oo la mideeyo oo in walaalo wada qabaan dadku waa walaalo waxba la sii yahay reer sheekh ismaaciil ba ugu soo horreeyay baan umaleeyaa inta badan akishaha ee magaalada hargeysa axmed dayax ugu soo horreeyay annagu reer sheekh ismaaciil badalkood intaanay dhalan ba sheekh ismaaciil laftigiisa ilaahay ha u naxariistee waxaa horta sheekh albaladkii buu ahaa waa ninkii ugu codka macaanaa ba sawirka macaanaa ee ka eedaami jiray masaajidka mise jaamaca magaalada hargeysa ayuu ahaa wuxuu ahaa sheekhii marka aan xanuunsado nin iska xanuun badan ma ahaayo mariid markii aan yaraa
مركان حنصل الشيخ اللي يبي يلتفي يقول تفشري بوا إلى هيل هو بتشوف عارف مالك أنا هو لا يقدر يرينا يو عمر والله يده والله هلو دعي هو نكاس كل ما هاي رو كشبه يه أيها الشيخ إسماعيل اللي يبي يلتفي أمر في إله أمر كنت هو كي تشري مرجع بيشو هو بيل اللي وتشروي يعني لنا إلهي بيشو Somali ma kala gahadlayo asalka Soomaalidu waa akishay asalka Soomaalidu dadkan kala oodan meelay inay kiima deema ku jira Soomaali asalkii waa akisha kamida ajuraan ba kamida Sheikh Saxaaq iyo dadka kale la sheegaa deemeelo kale inay kiima deema kulli lagu tilmaamo Soomaalida asalkii waa inaga weeyii waxa weeyaa waqti barbeel u taaganahay waxaan idinka rabaa inaad guntiga u xidhataan labaatan ka cisho aad soo jeedaan oo idin soo jeedaan aniguna waxaan hay guddidii gudoomiye ololaha ay idin hoggaaminayay ee guusheedu ku hoggaaminayay ilaahay uu guusheena siiyo oo aad ila shaqaysaan oo aad ila soo jeedaan oo asxaabtiina aad keentaan oo walaaladiina aad keentaan oo jaarkiina aad keentaan ayaan ilaahay idinkiid ka baraya dhammaantiinba xalay gabiilay baan joogay oo kula shiray ardaydii gabiilay deganaa dhammaantood waxay ii sheegeen sida ay la filayo xalay waxay marayeen 145 gabiilay inay wadan tahay 45 kala ay u qaybsan yihiin 9 qoror ay tahay istadii ku dambeeyay la sameeyay marka gabiilay way ka kortay gabiilkii waxay u socotaa isbeddel loo socotaa ilaahay isbeddel khayr ka bay noo dhigo ilaahay isbeddel khayr ka bay noo dhigo madaxweyne cadaalad iyo sinaanta ku shaqeeya ilaahay na siiyo inaguna aynu kula shaqayno inaguna qalbigeena aynu sheegno inuu dad wanaag iyo samaan iyo sinaan iyo cadaalad u socdo ilaahay weydiisanaya oon xumaan u socdo ilaahay ha naga dhigo waxa aan waqtiga soo gaabin doonaa aynu soo xidhan doonaa xafladda waxaan u yeedhayaa odagaan abtigo ahay ee intaan abtigo waxayna qabsan sansaalah degibiyan saar waxaan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 1